السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سوره وادا خيارته كحنا جلنكا سومالي ناتو كلاسر وحنا نسد كوري سينا غباي كوميتي سيكوريتي بلاس كان شابتر كي لبادانو ما انت اينو يغي دونو نوعي اوغو دنبيي او ويرادو لو يقان هوغسيس اتاك هوغسيس اتاك و خويين او لا فكرت يحي برنامجكي امان وير كو هورن لو ورينو او لو يقاناي سكار ويرك برنامجكي لو يقان سكار ويرك سكار ويرك كحنا قبن جيري waxay ahay برنامجي aan ruuhayn ama wax way wad fariino aan ruuhayn oo lagu soo diray laakiin sidee lagu soo diray ma email hanba lagu soo diray ma fariin ma bogas message ba lagu soo diray waxa bogas message ba hayo waa fariimaadiga daaqada lagu fureeyay windows ay lagu fureeyay laakiin kan loo yaqaan hoxis attack waa weerar lagu soo dirayo iyadoo la adeegsanayo waxaan jeeda waa xayisa lagu soo dirayo iyo advertisement iyo hadoo la leeyno advertisement yaan ama digniino waagintan waa lamid in weerarna lagu soo diro oo digtiinayo virus ba laga helayo computerkaaga laga helayo file ba laga dilgareeyo laakiin aan dariiq email hanba lagu soo diray hoxis tii horena aan dariiq windows daaqada lagu furfuray hal lagu furay daaqada markaa scar weerka iyo hoxis ku waseey waa same background waa isku shay laakiin waxa ku kala duwan si lagu soo diray hadii digniinaha lagu soo diro email ha wax loo yaqaan hoxis hadii si daaqada lagu soo dirin wax loo yaqaan scar weer ba loo yaqaan harjeenay in aad iyo aad loo fahmay waxaana ka ku dhameeyay weeraradii la wada xiriiray in weerarada hadan ka yar ku noqono TCP saha ABI attack na tag one ka waranay software exploration tag one ka wadan dos tag one ka wadan DDoS tag one ka wadan analysis tag one ka waranay peripheral escalation tag one ka wadan spyware tag one ka wadan hardware tag one ka wadan ransomware tag one ka waranay spam tag one ka waranay DNS tag one ka waranay DHCP boys tag one ka waranay RB boys tag one ka wadan backdoor tag one ka waranay man in the middle tag one ka waranay backsniffer tag one ka waranay password tag one ka wadan brute force tag one ka waranay activex tag one ka waranay rootkit tag one ka waranay scarware tag one ka waranay hoxis kan maanta ku eegin marka 22kii weerar ayaan sheegina waan dhameeyay 24tii kale iyaguna system iskiiguna dhibaatay computerradeena dhaatay xogtu gasey waan iska warnay marka 26tii madawsa inoo dhamaaday waxaan noo halow kaliya saddexda erey bixin ama three terminology ga oo social engineering oo video soo socda ka waram doono iyo network governance oo video soo socda ku sixiga ka waram doono iyo network monitoring oo ka waram doono iyo antivirus kana sagana ina ka war antivirus kuma xuy yahay shirkada soo saara antivirusyada ugu caansan markaan afar taa shay ka gowarna social engineering iyo network monitoring antivirus ayaan xiskiis digan doona markaas aan isku dhamaan doon marka aan kala isku celiyo chapter kan bashin video ba ka haray waa socialka iyo network monitorka iyo antivirus iyo xiskiis sasan ku bilaawdana chapter kani sadaxad wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.